horta intaa aysan doorashadu bilaaban dee wixii magaalooyin laga celiyey annaga nama khusaynayso, taas waa iska siyaasado kale. Laakiin muddada doorashadu jirto u malayn maayo inay taasi dhici karayso, ayna dhacayso. Waayo toddobaadkii hore waxaad soo saarteen jadwal doorasho oo aqalka sare iyo golaha shacabka lagu soo dooranayo, soo lama oran karo waad ku degdegteen jadwalkaas. Marka la eego marka laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto qabanqaabo doorasho, magaalooyin kale markaad eegto mudane guddoomiye ma jiro wax qabanqaabo doorasho iyo guddiyo la sii magacaabo iyo baarlamaankiiba. Marka ma la oran karaa jadwalkii waa ku degdegtay inaad cayintaan maalinta doorashada dhacayso? Ha kala dandambayso oo maalgoleedyada qaar baa madaxdoodii maqan tahay, qaar baa matalan duruufo kale iyo wax iska jirjiraan. Laakiin saan anigu xulka ku helayo, hadday xitaa dambeeyaan wax badan ma dambayn karayaan. Marka wuxu way israacayaan. Hadday marka hal meel hadday doorashadu ka bilaabato oo hal xildhibaan soo baxo, innagoo dhan baa guulaysanay. Yacni doorashadii waddanku way dhacdaa. Guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi waxaa ka taagan khilaaf sababa inay noqdaan laba garab. Idinku garabkeed aqoonsan tihiin oo la shaqaynaysaan? maxay iga raadinaysaa adigu ka wariye ahaan inaan dhaho? Way, laakiin waxaan rabaa xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo meediya la hadlay ayaa khilaafka guddiga adiga kugu eedeyay adiga ciraaq, oo waxay leeyihiin garab ka mid ah guddiyada ishayay ee laba dhinac kale noqda ayuu taageeray. Maxaad ku jawaabaysaa? Horta anigu ma ishi mucaarad iyo muxaafid ma kala lihi, anigu qof dhexdhexaadana. Marka matalan qof kasta anigu waan fariin baan u diray qofkii marka kulankiisa ii soo hormariyaba anigu waan la kulmay. Waxaa tahay ninka daadihinaya doorashada Soomaaliya, codsiga qofka gudbinaya adigu weeyaan, ma gudbisa codsi ah in doorashada dalka aad ugu baahan tahay dhaqaalaha ku qabato? Wax walba waa la gudbiyey. Ma ku soo gaartay? Wax walba waa la gudbiyey, rajadaydu ma xuma. Laakiin weli kuma soo gaartay? Dabcan waxna waa la hayaa, waxna waa la raadinayaa, laakiin wax lagu hawlgalo waa la helayaa. Laakiin hadda weli ma haysid? May, waa haysanaa, waxaan ku hawlgalno. Ma xumin, xaalkaygu ma xuma. Dhammaan waxaa soo akhriyay inta badan siyaasiyiinta aad la kulantay waxay u badnaayeen mucaarad, inkastoo ay ku jireen kuwa muxaafid ah. Soo lama oran karo guddoomiye cerar waxa uu iska fogeynayay dhaleeceynta mucaaradka, sidaas buu kulamada ugu badiyay iyagu. Qof kasta aan ogahay inuu siyaasi yahay oo aan garaad ku ogahay, aan tala ku ogahay, waan u tegayay, talana waan weydiinay. Kuwa aadan garaad ku ogan ma jira? Waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxaadna doonaysaa inaad qabato doorasho hufan oo mucaarad iyo muxaafid ay u siman yihiin. Sidaas oo ay tahana magaalooyinka qaar sida Kismaayo oo kale, Baydhabo, magaalooyin waxaa jira siyaasiyiinta aad iyagoo xildoona kursi doona in laga soo celisho, hadal lagu saleeyo mowqifka maamulka talinaya iyo shaqsiga kursiga doonaya oo aan isku nidaam ka tirsanayn. arrintaa guddiga maxaa uga degsan? Haddii qof siyaasi uu doono in kursi uu doonto loo diido in magaaladii uu tago ama laga soo celisho magaaladii, waxay qayb ka tahay nidaamyada dhaawacaya doorasho hufan ama xor iyo xalaal in dalka ka dhacdo. Miyaa loo raacanaya? Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.